السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الملك استودع فيها دون كات كشوكتان ما إحنا لنا يسوري وهذا مركز تا يملك استوى كشوكتان. and دقل في فيسبوك يعني وخ صاحب كان هاي بدن عبد دوضة بدن هديت هاي دوضة قبائل كا يهديت هاي دوضة سياسي جاب يعني وخ قبرنا إيوه تاريخها هاي قبائل دو كليين لكن عا وح صورنا با وح كدوي من وخ هذا لنا وح وخ هذا لنا
saameynta siyaasadda geeska afrika aad baan kuu salaamaya liibaan iyo dhammaan ummadoo dhamma oo salaamaya fariido qof kastaan magiciisa arkayay aanan arkinba waxaanu leeyahay qalbi furan kusoo dhawaada inkastoo siyaasado badan iyo arrimo badan aynu ka hadli jirnay waxaanu doonnaa caawa inaynu diiradda saarno siyaasadda geeska afrika ee isbedbedelaysa haddaba maanta waqti xaadirkan 2018 lagu jiro bisha sagaalaad sidee ayaad adigu u aragtaa siyaasaddaasi siyaasadda geeska afrika si aan wada ogsoonnahayba siyaasadda geeska afrika si aan wada ogsoonnahayba run ahaantii waxaa ku soo kordhaya nabadayn walaaltinimo gacmaha oo isqabsadaan wadamada jaarkood sida eritrea iyo etoobiya jabuuti eritrea soomaaliya etoobiya etoobiya suudaan etoobiya masar waa geeska afrika somalilan iyo jabuuti waa wadad walaalaa col maaha xaqiiqatan etoobiya iyo jabuuti wax colaadii ma dhexeeyaan haddaba waxaan u baahannahay qof walibaaba inuu meel ka istaaga aragtidiisa bal waxaan doonayaa haddaba in yar inaan la wadaago maanta shir jaraa'id oo uu qabtay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka soomaalida etoobiya mustafe cumar cagjar khudbadiisaasi maanta uu qabtay mar wax laga weydiiyey dastuurka etoobiya qodobka 19aad xaqiiqatan dastuurka etoobiya qodobka 30 qodobka 30aad wuxuu sheegayaa dastuurka etoobiya in kilirka ama kilirada etoobiya saa taqaanaanbe maamul goboleedyada etoobiya markay dhaqaalahooga iskaafiyaan ay isku filnaadaan ay horumarigu sameeyaan in ay goosan karaan waa kilir kaste hadday tahay tigre hadday tahay amaara hadday tahay dhabuub hadday tahay walayto hadday tahay oromo hadday tahay anfara hadday tahay soomaali waa etoobiya gudaheega kilirada ka jira in ay goosan karaan wuu kusoo qabanaya akhi adaa ugu horreeya sikriya run ahaantii bal waxaan doonaynaa haddaba in yar inaynu naashidno khudbadii uu maanta shirkii jaraa'id uu qabtay ninka la yidhaaho mustafa cagjar article 39 baa la yidhaha articlekaas waxaa laga yaabaa ninkaasi asad ugu qoran tahay etoobiyan wax badan ka garanayo run ahaantii ama dastuurka federaalka etoobiya article 39 weeye qodobkaasi dastuuriga etoobiya ku yaalla waxa u dhigayaa kalirada etoobiya ee midowga federaalismka ku midoobay markay buuxiyaan shuruudaha nii sheegay markay iska buuxiyaan inay dhaqaalaha iyagu iskaafiyaan inay nabadgelyadoodii horumarkooga sameeyaan inay xasilooni iyo horumar sameeyaan in ay cashuurtoodii dhaqaalahoogu iskaafiyaan inay xor yihiin maalintaas inay goyi karaan tareenkana ka hadhi karaan etoobiya run ahaantii waayahay haddaba khudbadihii maanta shir jaraa'id uu qabtay mustafa cagjar madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ee etoobiya mar la weydiiyey go-itaanka mar la weydiiyey waan soo qabanaya asid baan soo qabanaya absolutely isaga ugu horeeya markaynu khudbadan ka baxno mustafa cagjar run ahaantii dhammaanna sheergaray waa dood xasaasiya etoobiyan ku horeynna waxaynu kusoo xigsiinaynaa somalilan soomaaliya waxaynu ku xigsiinaynaa kenya waxaynu ku xigsiinaynaa suudaan masar jabuuti eritrea waddan walba qof walba aragtidu ku aaminsan yahay uu ku hadli doonaa xaqiiqatan waa kan mustafe codkaan nigu darayso soo dhawaada codkaan nigu darayso waxaan u baaqaynaa inay booqasho ugu tagto reerkiisu way u tagaan isagu markii uu meesha haystay ugu ogolayn dadka u xiro inay arkaan loo tago laakiin isaga xaaskiisu u tagtaa qofkii rabada loo geeyaa hooyadii way u tagtaa geeska africa oo dhan waxaa ka socda integration in dadka o dhan laisu keeno dadku maaragtay inay dhaqaal ahaan mushiaa isdhex galaan oo isjeclaan oo dadka uga isfahmaan soomaaliya waxay ka mid tahay deegaanka inay ka tirsan tahay ra-iisalaha etoobiya markuu ka hadlayay sanadka cusub habeenkii dabeyte funaanadii uu xidhnaa aad aragteen mooyaane wa
لما مغلية أوكي سلو مغلية مرحا هذا ما لهم غلط إمك شو علني إيش هذا سلو فهمه aan soo dhawaada saadood ogsoon tiinba waa madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo ka dhawaajiyey runahaantii in uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed xaflad uu ka qayb galay toddobaadkii dhowaa uu sitay calanka Itoobiya iyo xidhnaa calanka Eritrea ma calanka la yiraahdo Tigreega ama kilirka Tigreega isagoo calanka Itoobiyana xidhan ayuu fanaanada wax ka dhacan uga xidhnaa calanka Tigreega ama Tigreyan loo yaqaano Mustafa Cagjar wuxuu sheegay anigoo Soomaaliya calanka Itoobiya xidhan inaan calanka Soomaaliyana xidhana wax macno oo ku jaban haba yaraatay ma jirto dhulku waa dhul Soomaaliyeed oo sida isagu hadalka u dhigay uu jirka jiraayid ku qabtay uu ka dhawaajiyey mar la weydiiyey gooni goosadka inay ay Soomaalidu ay goosanayso run ahaantii waxa kale uu sheegay in ay ka siman yihiin oo xaqiiq tahay qodobka dastuuriga ee federaalka Itoobiyana uu dhigayo waa qodobka 90-aad ee federalismka Itoobiyana uu dhigayo inay goosan karaan dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya ee 4-7 gobolod ee Soomaalida inay goosan karaan run ahaantii oo qodobka dastuuriga waa hadii iyaga masiirkooga qalbigooga niyadooda ay iyaga ka soo goodo iyagoo beelahaasi isku duuban oo mid ah ay ka soo godeen ay goosan karaan hadiiba ay dhaqaalahooga kor u qaadaan ay kor u qaadaan isku socodka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida
deegaanka soomaalida etoobiya inay goosan karaan uu qodobka dastuurigana u ogol yahay. Waxa kale uu sheegay in afrika la doonayo, gaar ahaan geeska afrika, in xagga ganacsiga, walaaltinimada, isku socodka, midnimada, nabadgelyada la midaynayo, oo laga soo gudbay waqtigii colaadaha iyo tafraaruqa iyo kala xidhnaanshaha geeska afrika. Run ahaantii waa sida isagu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad deegaanka cusub ee Mustafa Cagjar ee ku meelgaadhka ah, run ahaantii, ee labada sano ee inta doorashada la gelayo xilka haya. Markaa kusoo dhawaada dhammaantiinba dood weyn u furantay qofkii ugu horreeyey ee golaha soo qabo ayaanu yeedhnaa. Mar walba annagu dhinac kama rarnaa rarno, waxaan u hadlanaa hab dhexdhexaadiya oo journalism run ahaantii ama suxufi ahaan run ahaantii xaqiiqatana. Cidna u xaqlin mayno, barnaamijkan maaha barnaamijkii loo xaqlinayay qabiilada gaarka iyo reeraha gaarka. Barnaamijkan waa xaqiiqada iyo waaqaca ka jira geeska afrika oo aan gudaadihinayo. Aan idigu ogeydeen oo idigu taqaaneen inaan reerkayga difaaco oo ilaa imkanaan difaacayo, oon xaq igu leeyihiin inaan reerkayga difaaco run ahaantii, xaqna ugu taaganayay difaaca run ahaantii. Laakiin maanta maaha barnaamijkaasi. Barnaamijkan ku hadlano waxaanu ku hadlanaa siyaasadda geeska afrika iyo 2018-ka. Sidee isku bedelaysaa? Maxay adiga kulatay? Qof baa soo dalbaday, ninkii soo dalbaday magiciisu yuuha Asad Miyohan Talow. Talma Asad arwaka sekriye, absolutely sekriyan soo qabanay. Sekriya ugu horreeyey intiina kale ood ku xigtay, waanu xaq baynu siinanaa. Sekriya ugu horreeyey soo dalbaday, qof walba anuu ku hadli karaa fikirkiisa run ahaantii. Sekriya, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum walaalnabi. Aad iyo aad baan ku salaamayaa run ahaantii. Waxay soo dalbaday bal sideed u aragtaa 2019-ka ay 2019-ka xaaladda siyaasadda geeska afrika ee isbedbedelaysa, sideed u aragtaa asadow? hawla sigriyan anu way hello waan gartay Mustafa Cagjar oo maanta madaxweynaha kumeelgaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. May maqlaysaa? May maqashaa? Waa ku maqlayaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia maanta shir jireed buu qabtay. Shirka jireed wuxuu ku sheegay in qodobka 90-aad ee dastuuriga ah ee Asad baan kusoo qabanayaa adeer ku jiraada ku xiga Asad baan ku xigsiinaa hadaa la yidhaa in qodobka 90-aad ee dastuuriga ee Ethiopia gudihiisa ee federalismka inuu ogol yahay in killer kastaaba markuu buuxiyo shuruudaha dastuuriga ee qodobkaasi, hadday tahay in uu dhaqaalihiisa kor u qaado, hadday tahay nabadgelyadiisa sugo, hadday tahay xasiloonidiisa, isku filaashaha xagga cashuuraha iyo dhaqaalaha uu isagu iskabo inuu ka gudi karo gilarada kale Ethiopia, uu ka dhawaajiyey. Waxa kale uu ka dhawaajiyey wuxuu yidhi Dr. Abiy Ahmed oo ah ra-iisul wasaaraha Ethiopia, waxa uu xidhnaa buu xaflad uu ka qayb galay calanka Ethiopia iyo calanka Eritrea oo ay ku xardhnaayeen fulaanadaasi. Anigana macnahaygu ima diidana buu inaan xidho calanka Ethiopia iyo calanka Soomaaliya, dhulkuna waa dhul Soomaaliyeed buu yidhi. Aragtidaada ka dhiiba qodobka. Haddaan ku horeeyo walaal, qodobka article 93 ee dhigaya in maamul goboleedku haddii uu buuxiyo killal waliba haddii uu buuxiyo shuruudaha iyo waxyaabaha aasaasiga inuu gu'i karo, haddaan ku horeeyo, horta waxaad moodaa in kaala laftigiisa uu dhinac ka ruran yahay oo loogu talagalay oo keliya in nimanka tigreega ay gu'i karaan. Nabilow, maaha siyaasad loo leeyahay oo la odhan karo, yacni waxaa loogu talagalay keliya kililka tigreega ee maqala ka taliya? Walaal, waxaad fahantaa. Horta qodobka meed akhrisay article 39 federaalka dastuurka Ethiopia, wuxuu sheegayaa haddii killerku ku filnaado dhaqaalihiisa, maamul waliba haddii uu absolutely haddii uu ku filnaado caafimaadkiisa, awoodiisa ciidan, hadduu ku filnaado waxbarashadiisa, hadduu ku filnaado dhaqaalihii oo kale, hadduu ku filnaado inuu gu'i kara lagu leeyahay walaalo, ma fahantay? Marka dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia batrool laga helay ee aan killerka tigreega laga helin, keeba caafimaad iyo dhaqaale iyo kaafin kara oo kor u qaadi kara? Bal hadduu nooga jawaab su-aasha.
horta walaal haddii la yidhaahdo yacni dhaqaalaha Itoobiya maanta meesha ugu dhaqaalaha badnaanaysa, haddii yacni si wanaagsan wax loo maamulayo oo la doonanayo, yacni shidaa la qodanayo, haddii wax walba beera la qodanayo, haddii ay magaraasa livestock xoolo dhaqatada ay noqoto, kilalka Soomaalida ee maanta Soomaali galbeed aan u naqaanaa walaal wuxuu ka dhaqaalo badnaanayaa Itoobiyada inteeda kale oo dhan. صح ما فهمتي؟ صح لكن ninka Itoobiyaanka ee maanta dhashay wuxuu u sugayaa sidii uu macnaa facaadsan lahaa kilalka Soomaalida waxa ku jira. way marka ما aragtidaadu fahamtay waxay hadda. ku tahay maanta Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa laga helay batrool, shidaal baa laga helay, dhulka Tigreega waxa ku yaala warshado run ahaantii gawaarida sameeya oo gawaarida soo saara, laakiin ka Soomaalida batrool baa laga helay carabta oo kale oo aan Afrika ku olinba Nigeria marka laga reebo, balse ay kula tahay dhaqaale ahaan ma tartami Adduunyadu karaan. aan ka walaalo 25 sannadood ee umalis meesha joogay u fiirso, meel wal oo hanti laga dhisayaa waxay ahayd maqala. waan May garta fahanti waan garta wax wal oo la qabanaya waxaa loogu horreysiinayay in maqala wax laga dhiso, in maqala la horumariyo, in maamulka uu Tigreega kilalka Tigreega uu leeyahay aad loo horumariyaa lagu dadaaliyay intaasoo dhan. waan garta May fahanti Itoobiyada waxaa lagu leeyahay waa la wada leeyahay, laakiin Itoobiya lafteedu iyadaa dhinaca ka rogan, dhinac bay ka raran tahay. 39 article-kan ayaad maanta soo hadal qaaday oo Mustafa leeyahay, Cabdi Leiba hore u soo hadal qaaday haddaad xasuusto 2015. waan garta Wuxuu ku yidhi xataa markii isagii una naftu ay wada hadalka kula jireen, ay ku wada hadlayeen Nairobi, Cabdi Maxamed Cumar iyo una naftu ay wada hadlayeen, waxa uu ku doodayey waxay ahayd in uu rabo inay isku filnaasho gaaraan oo Itoobiya si kale ay uga go'do Soomaalidu. wayay aan sideed u aragtaa khudbadii Mustafa maanta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, adiga aragtidaada ilaa si Soomaalinimo Walaal iyo si wuxuu hadlay sharciyan u hadlayna wuxuu yidhi madaxweynihii hore dowlad deegaanka Cabdi Maxamed Cumar lama jir dilo buu yidhi, cid kasta oo doonaysa inay soo booqato way soo booqan kartaa buu yidhi, isagu dadka uu xidhay buu yidhi cidina may soo booqan jirin cidna may arki jirin buu yidhi. Waa qodobtaas isaga ku taas saabsan. waa caddahay taas taas cid iskuma hayso nabil taa cid iskuma hayso waxa kaloo ka hadlay in isaga ka Soomaali ahaan calanka Soomaaliya uu qaadan karo inu waxba ku jabnayn dhulkuna dhul Soomaaliyeed yahay. sidoo aragtaadu taas waxaan oran karaa waa fikir uu nin siyaasi wato walaal. Siyaasi kolba halkii uu isagu ku raraya ayuunbu ku rara nabilow. Ma fahantay adu aragtidaada ka dhiibay walaal? Ninka siyaasigii isagu wuxuu leeyahay kolba aragti buu leeyahay, maantana sibuu hadlaa, berina sibuu u hadlaa. Siyaasaduna saaxiib joogtaa ma laha, eedan joogtaa bay leedahay. Ma fahanti waan garta maanta wuxuu rabaa dadka Soomaaliyeed ee kilalka ku dhaqan ee 34 qabiil ka kooban inuu isu keeno, inuu yacni mideeyo, waa rabaa isagu, waana in uu isagu ku rabo 2 sano ee kumeel gaarka ah maaha, yacni waa the future inuu isa soo sharaxi karayo isagu mar labaad, si uu dadkan weji uga diyaarsado, oo dadka waan garta Soomaaliyeed weji uga diyaarsado sida Soomaalida Somaliland amba Soomaalida Koonfurt ahaato amba Jabuuti ahaato amba NFD ahaato, inuu 4 kale Soomaaliyeed dadka ku nool ee Soomaalidana weji ka diyaarsado, kuwa isagu maamulana weji ka diyaarsado, unba hadalkan usoo hadal qaaday ah calanka waan xidhan karaa. Ma fahanti Itoobiya lafteeda maanta dimuqraadiyad baa ka dhalataad oran kartaa, oo dee maanta qurba aad ku suganta waad aragtay newsyada inta ugu badan waxay hadalayaan waa Itoobiya. Ma waan fahanti garta luqad kasta markaad Faransiiska tagto, France 24 wuxuu ka hadlayaa in dimuqraadiyad saxii maanta ka dhalatay Itoobiya, Jarmalka sidaa kadaalig, Talyaaniga kadaalig, Belgium kadaalig, mid waliba wuxuu ka hadlayaa dimuqraadiyadda Itoobiya ka dhalatay ee ah in qof kastiiba fikirkiisa uu la istaagi karayo meeshuu doono. ma fahanti laakiin waxaan u malaynayaa kulley mid soconaysa maaha, oo caqliga ninkan uu isaga laftiisa wado, ninkan cusub siyaasaddu ku cusub yahay, horta qofku markuu siyaasaddu ku cusub yahayna kolba dariiq buu jeexaa. waan garta ma fahanti haddii aan runtii de aad istiraahdo yacni waxbu wada wanaagsan waad arki kartaa waxyaalo wanaagsan uu wada, laakiin waxa qofka bini aadamka qalbigiisa ku jira cidina ma uga walaal nabil. waan garta waxna waa siyaasad iyo danaheeda. way marka maxaad ku soo gabagabeynaysaa chaniskaaga? aad ba ku salaamaya m muuse walaal waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaal waxaan kusoo gabagabeynayaa kolley dadka bini aadamka sargareey ibraahim Soomaali baynu wada nahay,
waxaan moodnaa in siyaasadda geeska lafteeda innaga lafteeda ayna saamaynaysa ka Soomaali ahaan. صح Ninka Soomaali Galbeed jooga iyo ka NFD jooga iyo ka Waqooyi Koonfur jooga iyo ka Jabuuti jooga dad Soomaaliyeedu واحد waxaan مودان moodaa waxyaalaha ay ummaddu arkaysa maanta inaynaan weli waxba aynaan ka baran dadkeena Soomaalida, iyo aad mooddo inay weli sidii cunfigii iyo qabiilkeenu weli ku jirno. Fahimtay? Dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa sibaan kuley dadkeena madaxda kuley, waxaa dayo inoo taliya waa niman siyaasiyiina oo nin waliba caado qaatay ayaa kolba meel looga yeedho. Siyaasaddii Soomaaliduna maalinba waxay kusoo bashmanaysaa nin kii siyaasadda magaranaysa ayay waday hor jooga oo ahaa inuu maalinba qabiil aflagaadeeyo, sida maanta Cabdiweli Gaasba dee uu ka dhawaajiyey uli annaga dadda casli noo talin maayaan, nabadeedana khalkhal gelin maayaan. already maxaad kusoo gabagabeynaysaa waqtigaaga ka faa'iidayso? Waan mar labaad baan kugu celiyay Waxaa kusoo su'aasha. gabagabeynaya walaal ummadda Soomaali Galbeed inay iyadu gacmaha isqabsato. Ethiopia kulli imika khalkhal badan bay ayay waxaan ku yidhi cagaha saartay khalkhalkaas, sida iyagu uga gaashaaman lahaayeen iyagooda jirkooda iyo midnimadooda iyo dawnimadooda u ilaalin lahaayeen, ayaan aad iyo aad kusoo gabagabeynaya. aad baad Soomaalida mahad kalena waxaan leeyahay cashar cashar laga qaato. Aad baan kuu salaamayaa Nabil, kolay thank you. ninkii magaca iga dhacay Brown xarfa halkaa kasoo qaylinaya. goormuu kaa dhacay baroon xarf magaca? anigu kumaba garanayo Iyo magaca lagu odhan jiray. meel ka gudoomiyaha drop kan kaga dacwow aniga iga dacwoonay anigu leen maan dhalin baroon xarf. aad baad mahadsantahay. way way qodob kaluuna dhex geliya ka hor ninkii magaca iga dhacay wax oo muhiimada ayaa baha baroonta lagu bixiyey. aad buu mahadsiyey, nin siyaasad aad u fahamsan.